madaxweynaha dalka Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore ayaa xaqiijiyay dhimashada 35 qof oo rayid ah oo dumar u badnaa oo lagu dilay weerar talaadadii ay koox mintidiin ahi ku qaadeen waqooyiga dalka Burkina Faso. weerar isla shalay ay mintidiintu ku qaadeen xarumo militari oo ku yaala gobolka Saum ayaa waxaa ku dhintay 7 askari iyo 80 ka mid ah kooxaha mintidiinta ee weerarka qaaday sida ay sheegeen saraakiisha militariga dalkaasi Burkina Faso. weeraradii talaadadii ayaa noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca waddanka Burkina Faso ku dhowaad muddo 5 sano ah tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha ay hormoodka ka yihiin kooxaha jihadoonka ee hadda ka jira dalkaasi dhaca galbeedka Afrika. Burkina Faso xuduud la leh dalalka Mali iyo Niger ayaa tan iyo sanadkii 2015 waxaa ka dhacayay weeraro ay kooxaha mintidiin islaami ah ay ku qaadayeen ciidamada dowladda. weeraradaasi ayaa sababay dhimashada 100 qof halka ay ku barakaceen 10 qof oo rayid ah. madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa lumiyay xasuustiisa kadib markii uu kufay oo uu madaxa dhulka ku dhiftay. waraysi lala yeeshay talaadadii ayuu madaxweynahan 64 sano jirka ah ku sheegay in uu ku taraaraxay masquul ku taala qasriga madaxtooyada taasoo keentay inuu madaxa ka dhul bilaabo. waxa uu sheegay in markiiba uu lumiyay xasuustiisa balse ay dib ugu soo laabatay aroornimadii maalintii xigtay isla markaana uu hadda caafimaad qabo. caafimaadka madaxweynaha Brazil ayaa noqday mid ay dadka walaac badan ka muujiyeen tan iyo bishii January ee sanadkan. 4 jeer ayuu maray qalliin loogaga sameeyay caloosha kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray toorey uu nin cariisan ku weeraray bishii September xilli uu ku jiray ololihii doorashada madaxtinimada ee uu markii dambe ku guuleystay. koob iyo 30 bishan December oo ay dhowr maalmood inaga xigaan waxaa hoggaanka dalka Ruushka qabtay madaxweynaha hadda Vladimir Putin. madaxweyne Putin ayaa waxaa u buuxsamay 20 sano isagoo xilka dalkaasi kala wareegay madaxweynihii hore Boris Yeltsin iyadoo xaaladda dhaqan iyo dhaqaale ee dalku ay aad u liitaan. haddaba taariikhdii madaxweyne Putin sida uu awood ugu helay inuu dalkaasi badbaadiyo iyo hardanka isaga iyo dalalka gaashaanbuurta NATO ka dhaxeeya ayaa waxaan ka waraystay Maxamuud Suldaan Cabdulaahi Mursal oo ku nool dalka deriska ah ee Finland. horta waan ku salaamayaa maxamed cabdi xasan adigii bahda VOA-daba salaanka bacdi Vladimir Putin wuxuu ahaa nin dhashay 7 Oktoobar 1952 waqtigii dagaalkii labaad ay muuqatay burburkii iyo khasaarihii uu dadkii u geystay iyo dadkii loo geystayba qaarkood ay noolaayeen. yaa wuxuu ku dhashay magaaladii Leningrad loo odhanayay ee hadda magaca laga bedelay. waqtigaas Leningrad loo odhanayay 1975 wuxuu ka baxay jaamacadda Leningrad isagoo bartay sharciga lawyer buuna ahaa. kadibna wuxuu ku biiray isagoo 16 jira saraakiisha KGB-da qaybta foreign intelligence-ga leedahay ayuu sarkaal ka noqday 16 sanadood buu u shaqeynayay. burburku intuusan dhicin wuxuu ka gaaray lieutenant colonel buu ka gaaray wuxuuna ka shaqeynayay qaybta foreign intelligence-ga. haddaba wuxuu kasoo qayb galay siyaasadda waqtigaa burburku uu dhacay ee ruushku uu burburay ee uu kala daatay iyaa wuxuu yimid 1991 uu usoo wareegay magaalada Moscow. markuu magaalada Moscow usoo weeraray iyuu 1996 dowladii la dhisay ee president Boris Yeltsin uu madaxweynaha ka ahaa iyaa wuxuu ka noqday maamulkuu ka mid noqday. maamulkii uu markaa ka mid noqdayna wuxuu ahaa KGB oo loo bedelay SSP waxa la yidhaahdo waa Federal Security iyo Service iyaa wuxuu ka mid noqday saraakiishii gacanta ku hayay. kadib 31 December 1999 Yeltsin markii uu iscasilay uu wadi kari waayay ruushku uu xaalad adag istaagay iyo xilka ninkani uu u qabtay prime minister ahaan 1999 waqtiga ugu horeeyay markaa uu siyaasadda ka soo qayb galay waqtigaasay ahayd wuxuuna ahaa acting prime minister buu ahaa oo sida madaxweynaha u hawlgelaya dhaqan aan markaa ruushka laga aqoona ahaa oo ruushku dee waqtigii ugu horeeyay prime minister ay doorteen waxay Valdo yidhaahdaan ugu magacaabaan iyaga waxay ahayd boqortooyadii ugu dambeysay ruushka
1915 xilkay ugu dambeeyey haysay 17 Lenin iyo qoladii hantiwadaagaha ay ka qabsadeen baa prime minister la magacaabay. intaa wixii ka dambeeyey prime minister Russia malaha ninkii ugu horreeyay noqday buu ahaa. waan gartay. marka waad xustay inuu ra-iisul wasaarenimo weliba si haya ku bilaabay. isaga iyo ninka la dhaha Medvedev baa isku bedbedelay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. marka maxaa u sahlay in muddo 20 sano ah uu xilka soo taagnaado? waxa uu sahlay inuu soo taagnaado waqtiga xilka uu laga wareegayay, uu prime ministernimada kula wareegayay, uu kala wareegayna iscasalaadii Bolson Yeltsin ninkii la oran jiray uu kala wareegayay iyo Russia dhaqaalihiisii iyo siyaasadiisii iyo noloshii bulshaduba ay hoos u dhacday u baaba'ay, iyadoo Russia dhulka taalo oo loo cabsi qabo hubka nuclear-ka ay haystaan inay for sale noqdaan oo dantu ku kaliftay inay iibiyaan oo saraakiishii gacanta ku hayay inay gadaan iyo xilka qabtay. wuxuu bilaabay inuu isu soo ururiyo Russia uu dib u dhiso. dib u dhiskii uu dhaqaalaha ka bilaabay. dhaqaalihii ayaa wuxuu kor u qaaday 64% buu kor u qaaday waqtigaas. xitaa rubalkii ruushka oo baaba'o hoos u dhacay iyuu kor u qaaday. taasi waa ta keentay markii dambe in March 4 2012 loo doorto madaxweyne inuu noqdo. doorashadana ay siiyeen 66% wax ka badan. waan gartay. aan ku weydiiyo sidee ayuu ugu babacdhigay reer galbeedka marka la eego? waayo waxaan ogeyn in labadii siyaasadood ee adduunkiisa hayay ee NATO iyo Warsaw NATO inay badisay. dabcan fursadna lama siinno, isla markiiba waxaa lagu dadaalayay in maaragtay Soviet Unionkii wixii ka hadhay oo Ruushka ahaa isna la sii kala furfuro. maxaa u sahlay inuu u babacdhigo? waad sheegtay dhinaca dhaqaalaha inuu wax weyn ka taray, laakiin sidee buu isaga caabiyey weerarkii reer galbeedka? wuxuu isaga caabiyey horta Russia itixaadkii Soviyetka wadankii la oran jiray, midowgii Soviyetka wadankii la oran jiray wuu kala burburay, wadamuu noqday. saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda Ukraine ku lahaa nuclearkiisu uu yaalay. saldhigga ciidamada Air Force-ga Georgia ku lahaa. waxay noqdeen dawladay noqdeen. Georgia dawlad bay noqotay, Estonia dawlad bay noqotay, Ukraine dawlad bay noqotay. saasay u kala burbureen. markay kala burbureen laakiin weli waxa yani muhiim in la ogaado gaaska wadamada Yurub la siiyo waa wadanka ugu badan ee siiyo weeye. gaaska Yurub laga isticmaalo ama galbeed Yurubta galbeed ha noqdo ama Yurubta bari ha noqdo 80% Russia iskale. waana wadan shidaal leh, waana wadan dahab leh oo natural resources kuwaasa ka mid ah. marka gaaskii iyuu gacanta ku hayaa. tii iyaa waxay u keentay ku gorgortan tiro badan oo dhaqan siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaalaba inuu Yurub la dhex yimaado. waxaa jiray waqti uu Yurub ka goostay gaaska ee khatar gashay. taasina tanaasul badan iyo waa uu sameeyeen waqtiga waliba madaxweynihii Faransiiska joogay uu ku dhawaaqay wadan la dayarsan karaya ma wadankani waa wadan awood leh, waa wadan awood dhaqaale iyo awood xuduud military bale wadan loo ciyaari karaya ma. dhaqaalihii markaas saas uu soo dhisay. heshiisyo badan baa wuxuu la sameeyey wadamada dariska la ee Europeanka ee Balticada badan la yidhaahdo xuduudaha ay ka leeyihiin oo ay kala qaataan shidaalka, oo ay kala qaataan dhirta, geedaha ganacsiga geeduhu meel muhiima iyo isaga ka taagan yahay mar walbaba iyo wadamada Balticada la yidhaahdo. isna waxa uu ku bedelanayay gaaskiisu ku bedelanayay waxa gaaska kama liibin jirin, qalab buu kaga bedelan jiray. tii baa markaa kor u qaaday. waan gartay. isla markaana cunaqabatayn dhaqaalaha dalka saarnayd oo Maraykanku uu saaray. cunaqabatayntii dhaqaalana European Unionku waxay ka doodeen in laga qaado, haddii kale inay xidhiidh ganacsi ay la sameysanayaan markuu gaaskii ka goostay. taasina waxay keentay European Unionku inay ugu ololeeyaan in cunaqabataynta laga qaadanayo, haddii kale bilaa gaas ay kusoo dhacayaan Yurub oo weliba Yurubta galbeeda. waan gartay. Maraykankaad soo hadal qaaday iyo cunaqabatayntiisa. waan ognahay xilka madaxtinimada dalka Maraykanka waxa ku guuleystay madaxweyne Donald Trump sanadkii 2016. Hillary Clinton oo la tartamaysay waxay ahayd dadka siyaasadahoodu ay aad ugu adag yihiin Ruushka. Trumpna dabcan dadkoo dhan way arkaan oo uma baahna faahfaahin dheeraad. haddii ay Clinton ku guuleysan lahayd xilka, Ruushka xaalkiisu sida uu hadda yahay ma ka duwanaan lahaa? ruushku mar walba xaaladiisu way soo koraysay. wuxuu ka faa'iidaystay geopoliticada adduunka ka taagan buu ka faa'iidaystay. weliba particular wuxuu ka faa'iidaystay
sharci darrada adduunka ka yimid ee UN-tu khatar geliyey inay xitaa iyada lafteedu ay ligato oo ahaa regime change policygii ahaa iyo aad faa'iido badan ugu weeray ee lagu weeraray Iraq ee lagu weeraray Suuriya ee lagu weeraray Libya ee lagu weeraray wadamo badan kaas iyo faa'iido weyn uu ka helay marka anigu uma arko in Hillary hadday iman lahayd ay wax ka bedeli lahayd. kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Suldaan Cabdullaahi Mursal oo ku nool dalka Finland oo ay jaar yihiin dalka Ruushka isagoo iga warramayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo toddobaadkani u buuxsamayso 20 sano awoodda dalkaasi uu soo hayay halkaad nagala socoteenna waa VOA Washington.